شيخ آدن حاج محمود حيري آدن سيرو وكمد علماء ده مقالة ده هرقيسة يوحو مدحوينها سومالي لان يقويس كيسكوي دي إن وضعن دروبوب إسلام مركاسين أو مدحوينوه حريكو ده هم بطاقالها سومالي لان شيخ ومانت اللهل ده يبقى الله كمد شعب كودغان مقالة ده هرقيسة وكتو كني يقرون كحوال ده برتمها مقالة ده أي هدل كان كشيغي ولا ليال سيدا وقتهين ومدي ويسو أوضتي meheradii hordan ba kaay dadkii dhibaato badan oo dhaqaale aya haysa xukuumadda maanta dalka ka talisa ee xaafadan laga asaasay oo codka wada siiseen waxay keentay in dhaqaalihii xidmo isla markaasii dadku ay soo wada ootaan waxa loo leeyahay dhaqaalaha la furfuro madaxweynaha waxaan u leenahay xukuumadii ka horeysay saddex meelood bay dhaqaalaha u qaybin jirtay laba meelood umadii ku soo celin jirtay oo circulation ku waa badnaa meelna iyaga ayaa farsameysan jiray waxa la leeyahay madaxweyne wixii oo dhan saddexdiiba aday kugu arooreen balalay wax la aqbali karay ma aha inay dadku soo ootaan islaamku wuxuu la dagaalamay hantidu inay cid ku ururto waliba hantida muslimiintu ay leeyihiin likay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaai minkum waxaanu sakada u waajibinay in dhaqaaluhu in kooban aanay ku koobnaan ayaa uu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal waxaanu leenahay miisaaniyadu waa 370 million askarigii $80 buu qaadanayaa mashaariic ma hayno dadkiina way soo wada ooteen waxaan leenahay war dhaqaalaha dawladdu ha furfurto baanu leenahay dhaqaalaha intaas aan ka leeyahay barakallahu fiikum waxa kaloo aan ka hadlayaa waddanka waxaa ka dhacay dhulboob xukuumaddii ay kow ka tahay war dadka muslimiinta ah ee itaalka daran leh maanta buurta kala jeexan 300 oo caayiladood oo kii ku dhashay 30 jir yahay oo kii ku dhashay 25 jir yahay oo kii ku dhashay 40 jir yahay ayaa loo soo xukumay madaxweynaha iyo qoyskiisa oo la leeyahay la dumiyo aqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu wax la aqbali karaya maaha war dulmiga diida maal walba qof bay qabsanaysaa inni xaramtu dhulma calaa nafsi وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا إلهي وحي أنيغا ددك أبوري أنيغا دولك أبوري دنيدا أنا أبوري حرمت الظلم على نفسي إن أنعد ظلميه نفتي دوان كحارنتني فلا تظالموا ورهي الظلمينه